بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaa maanta oo ku aadan 15 May halkan aan ku xuseynaa sanad guuradii 77 ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxay mahad u sugan tahay allihii 13 dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyay Soomaali horseedna uga dhigay hogaaminta iyo kamira dhalinta halgankii muddada dheeraa soo socday ee keenay isku duubni dulqaad adkaysi wadajir midnimo iyo wadaniyada shacabka Soomaaliyeed sababna u noqday in lagu guuleysto taabagelinta dad dal xor ah iyo dawlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka halyeeyadii SYL waxay baal dahab ah kaga jiraan sooyaalka dalkeena Soomaaliyeed jiil walba oo inaga mid ahna waxa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda SYL kuma mutaysan maamuuska kaliya in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadeen heeryada gumaysiga una horseedeen gobonnimo buuxda balse waxay u mutaysteen in caqabadaha waaweyn ee jilaafooyinka ay ka soo gudbiyaan halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed kuwaas oo ay ka mid ahaayeen shirqoolka shisheeye sida oo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah qabiil kadibna xoog lagu xukumo macnaheedu wuxuu yahay in jahli lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ama aqoonta loo diido dhaqaalahana lagala dagaalo si gacanta gumaysiga marnaba aysan uga maarmin ama ay ugu hoos jiraan isla markaasna koox yar oo fakarka gumaysiga haysta ay u adeegsadaan ama loo isticmaalo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed waxaa cashar dhaxalgala ugu filan taariikhda SYL oo muujinaysa kartida iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ee jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo kuna shaqeeyo mabaadi ku dhisan Soomaalinimo wadaniyad ama patriotism iyo midnimo kana fogaada wax kasta oo ummadda kala qaybin kara oo ay ugu horeyso qabyaaladda sidoo kale waxaa mudan in aan tusaaleyno midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada ama ururada dhalinyaro ee ka kala dhisnaa gobolada koonfurta iyo gobolada waqooyi ee dalka iyo muhiimadda ay siiyeen jaceylka dalka iyo dadka iyo diinta garowsadeenna dhibaatada qabyaaladdu ay ku leedahay mustaqbalkooda ay sababna u noqotay inay helaan gobonnimadooda dhidibadana u taagaan qaran ka tilmaaman caalamka maanta 77 sano kadib dhalinyaradu maxay ka baran karaan tusaalooyinka SYL maxay dhalinyaradu maanta ku mutaysteen xaaladda cakiran ama dhibka ay ku jiraan maxay dadka ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya qabyaaladda u hayaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga annagoo aragnay cashar fiicanna ka helnay 30 sano ee ugu dambeeyay khasaaraha ay lahaan karto in qabyaalad iyo wadajir la'aan ay jirto dhalinyarada waa rajada kaliya ee dalku leeyahay dalkuna waa hodan dadkiisuna waa sabool waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhalinyarada oo israacda oo ka shaqeysa dawladnimo wadaniyad wadajir iyo horumarka dalka dadka waxa looga baahan yahay dulqaad dawladduna waxa ay ku hogaaminaysaa
rabitaanka shacabka oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo doorasho xalaal ah sida dalalka hore u maray. dowladdu waxaa ka go'an in tallaabadaas ay horey u qaaddo sida aan uga shaqeynay dowlad wanaag, waxqabad, wada shaqayn iyo ammaanada ummadda in aan loo isticmaalin dana gaar ah. maanta waxay ahayd inaan dabaaldegyo waaweyn ku maamusno taariikhdeenna dahabiga ah, balse duruufaha uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa naga hakiyey. dhalinyarada Soomaaliyeed maanta iyagaa hormood u ah dadaalka xooggan ee dalka looga samata bixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka. waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga mahadceliyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhalinyaro u badan, kuwaasoo naftooda iyo wakhtigooda u hibeeyey sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan. sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay maanta hogaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeena. hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah oo firfircoon, kuwaas oo isbeddel muuqda ama la taaban karo ku sameeyey shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida shaqo iyo niyad ahaanba. waxaa xaqiiq ah in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aada u hooseeya, deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna, xaalad aad iyo aad u adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti. waxaa dowladdu xoog saartay soo celinta adeega aasaasiga ah oo maqan, la dagaalanka musuqmaasuq baahsan oo curyaamiyey soo kabashada dalka. dhammaan arrimahaas oo caqabad ku ahaa rajada dhalinyarada iyo qorshayaasha awoodsiintooda ayaa dowladdu ka howlgashay oo ku guulaysatay inay wax badan ka qabato. waxaa xusid mudan inaan dib u yagleelnay hanaan maaliyadeed oo hufan, daahfuran, kana caagan musuqmaasuqii baahsanaa ee jiray, kaasoo sababay inuu kor u kaco dakhligii dalka iyo kalsoonidii caalamka ay ku qabeen hanaanka maaliyadeenna. muddadii 3 sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihii hortaagnaa dalkeenna oo aanu jabinay darbigii cunaqabateynka dhaqaale eena saarnaa muddo 30 sano ah. si dalkeenna looga dulqaado deemankii faraha badnaa, taasoo ififaalo wanaagsan u ah mustaqbalka dhalinyarada dalkeenna, maadaama ay horseedayso kobaca maalgashiga iyo fursadaha shaqo. sidoo kale dowladdu waxay ku guulaysatay inay dalka ku soo celiso boqolaalo dhalinyaro ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye, iyagoo maanta si sharaf iyo karaamo leh ugu nool dalkooda. dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u degsan qorshe 5 sannadooda oo tilmaamaya meeshii aan shalay ka nimid, heerka maanta aan marayno ama aan joogno, higsigeenna biri iyo himilada aan doonayno inaan gaarsiino shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. waxaa hubaala dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay farxad gelinayso guulaha taariikhiga ah ee aan ka gaarnay qorshayaashii dib u habeynta hay-adaha amniga, joogteynta xaqsiinta shaqaalaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, awoodsiinta dhanka siyaasadeed ee dhalinyarada, dib u habeynta hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo celinta maqaamka siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta ku tilmaaman inay tahay mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. dardaarankayga dhalinyaro wuxuu yahay oo aan rabaa inaad fahamtaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta danta guud oo loo baahan yahay in la wada ilaashado sida qaranka iyo dowladnimada. waxqabadka dowladnimadu waa hanti dhaxal noo wada ah kulligeen oo dalkoo dhan uu leeyahay.
ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo dhammaan haliyadii u soo halgamay xorriyadda aan maanta haysanno. dalkeenna ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo nabad waarta uu ka yeelo, innagana uu naga dhigo kuwii ilaashada dhaxalka ay inooga tageen haliyadii SYL. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.